والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. داوض يا الميل والبعد جوكتان وحانو عديننا وحان هل كان كعديني انت انك اوغهي اما انك قرن ايو ارور كان اسكر رواقي اسمك عابي كو ان دعون ايو اما الشيق ايو ان انو دين تدبد كتاقن هاي isagu inuu diinta ku taagan yahay sheegtay oo janib kamid aqoontada intuu qaatay inta kale ihmaaliyay ururkaas waxa uu yahay wixii aan ka ogahay Ilaahay uu ogyahay ayaan rabaa inaan dadweynaha u bayaaniyo taariikhdooda laakiin xukunkooda waxaan u deynayaa culimadeena ayaan u deynayaa jazaakumullahu khayra inay umada iyo dawladda inay bayaaniyaan ay si wada jir ah uga qayb qaataan oo ogaadaan ururkani waxa la aasaasay ama Soomaaliya uu yimid markii Soomaaliya ay ahayd 1987-ki ayaa la keenay waxaana keenay niman arday ka ahaa jaamacadda Makkah joogay oo rag Soomaaliyeed ahaa oo wadaada ahaa waxaanu wada ahayn ardaydii Sheekh Maxamed Macallin iyagu hanaga toqronaadaan oo odayaal hayno ahaadaan nimanka noocaas ah markay soo citanaaqeen ay soo qaateen madhabtaas wadaba madhabta waa takfiir wey dadkii ugu horeeyay ee keenay in wax la gaaleeyo mujtamaaca Soomaaliyeed in la gaaleeyo dadkii keenay ayay ahaayeen markaan eegay oo aan dhageystay websaydada aan galay rag badan oo aan garanayo magacyadooda iga soo baxay meesha aan garanayo oo markii hore odayaal ahaa aan garanayay laakiin inay markaa mabda'a qaateen aan ku ogaan kaga tagay ninkii bayaanka jeedinaya si wanaagsan baan u aqaan Cismaan Cabdulla Roble haddii aan la kuuran yahay afarta halkan uga dhawaaqay Soomaaliland nin baan si wanaagsan isu naqaanaa saddexda kale isma naqaan laakiin waan ku oga way ku caddaatay kuwa Puntland nin baan ka aqooday isaguna arday ka ahaa magaalada Makkah ka ahaa oo fikraddan soo qaatay oo dalka la yimid afartankaas sano ay lahaayeen waanu qarsooneyn may qarsooneyn dadka yaqaan xarakaadku waa lagu ogaa inay takfiir ahaayeen waliba waxaan idiin sheegayaa ninkan hadda ay sheegteen ee Mustafa la leeyahay joogo meesha la yiraahdo Masar kaga dhawaaqay ninka isaga ah waa raggiis xabsiyada Masar ku soo ictinaaqay ku soo qaatay takfiirka ku soo qaatay buu nin mufakir waha magaalada Makkah yimid waa lagu soo dhaweeyay macallin baa laga dhigay jaamacadda rag Soomaaliyeed oo ka tirsan ayuu helay raggii baa soo qaaday Muqdisho ay keeneen 97-kii raggii loo keenay baan ka mid ahaa raggii diiday baan ka mid ahaa markay noo keeneen fikrad faasida inay tahay oo diinta asal ku lahayn oo khilaafsan caqiidada saxiixa ah ee tiina Maxamed Cali Saad wa Salaam uu nooga tagay iyo saxaabada salaf ee hadii umma ay nooga tageen ee Ahlus Sunna wal Jamaa ay leedahay saxda ah inay khilaafsan tahay markaan ogaanay ayaanu diidnay waxaanu ku diidnay waan ogaa waxaanu ku ahayn aniga Sheekh Axmed Daahir Awes Sheekh Ukaasha Cabdiraxmaan Kadiye intaasaanu ku diidnay waan xusuustaa intaa kadib nimankii rag ka mid aanu Kuwait ku wada nooleyn takfiirka way iska ahaayeen madab mabda'asna way aaminsanaayeen kuma cusbo wax cusub maaha magaca ha la baxaan asaadicuna bilxaqi ha la baxaan laakiin waa takfiir caynul takfiir kuwii ugu horreeyay takfiirka dalka keenay ahaayeen dadweynaha waxaan uga digayay waxaan ku faraxsanahay markii ugu horeyso social media aan galay nimanka markii ay soo baxeen tacliiqaadkii laga baxshay wuxuu ahaa tacliiqaad dhab u ah inay takfiir yihiin baa laga baxshay taa lagu ogaado haa nimankaasi waa takfiir afar nin oo ka mid ah dalkan halkan magaaladan wadankan jooga afartaba waa la yaqaanaa garanaysa niman maal qabeel ay leeyihiin niman xarakiin ay leeyihiin laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa wax culimo ah oo macruuf oo mashhuur oo la yaqaan oo loogu noqonayo cilmi loogu noqonayo inuusan ku jirin aan ka muuqan taabaan Ilaahay ugu mahadinayna macakoodan ay ku dhawaaqeen Masar ay leeyihiin Amiir Buunooy bal xaqiiqa ahaan kaana ha lagu dare waxa ay wataan waa fikrad weeye ma aha waxa ay wataan wax saxa waana la ogaan doonaa waxay kaloo yiraahdeen annagu qori qaadan mayno baarlamaanna geli mayno waa runtoodo hadday noo helaan awood noogu helaan ay maanta ay awood ay helaan madax noqdaan ilan walaa dimma nimankaasi waxaan hubaa khawaarij asale inay yihiin oo dadka layn doona marka waxaan dadka uga digaya oo Ilaahay la hortagaya oo u sheegaya
نمكاس إن تكفيرهن عين التكفير مصر بكسو بلابتي نكا مصطفى اللي هي بقى كاني عروتا النليرات الصوماليات بكسو شوي ذلك وحي كتمد برج السياد بريتمد